maxkamad darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta markii labaad u fariisatay dhageysiga dacwad ku saabsan dhoofinta dhirta loo yaqaano geed quwaxa oo muddooyinkii u dambeeyay laga dhoofinayay qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Kiiskan oo loo haysto eedeysanaya Liman Cali Fowd ayaa waxaa dhageysa garmaqalka kiiskiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka Puntland. Darafka qareennada ee u doodaya eedeysanaha iyo xeer ilaalinta Puntland ee soo oogtay eedda xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan ayaa maxkamadda ka horjeediyay eedda loo haysto Liban iyo qiraalada laga qoray. بسم الله الرحمن الرحيم وحان دقنا وودن كموسنبيك وحا اي منين صاحبنا وليرا جواري علي جواري علي وحو ايري شقو ايان كوهيا وودن كاقي كجرتا وحو ايقي نمان عدان اي مدوغ سوكر نمان كي وحا يتسين سورا دير اي ايشيغن ان لغي هلا الصوماليا غارهان بطلا اي الصوماليلا وحا مركي اقوه الرئيس اي مقروي waxaan ahayn saddex nin ajrimiya waxaan ku soo degnay hotel CTV u leeyahay waxaan bilaabay raadinta magaca irti la ii soo diray oo af Soomaali ahaan loogu yeero geed quwax ninka waxay ugu sheegeen english bay ugu sheegeen laakiin geed quwax ayaan raadiyay magaca dirta la yiraahdo oo u kala baxa qaroon kabrar bacaroor armo iyo ciin intaas kadib waxaan bilaabay inaan soo sahamiyo anigoo raacaya tilmaanta iyo hagista nimanka ajnabiga ah ee soo diray iyagoo geedaha meeshii ku yaalayna kala socday satellite arumora waxa safkii ugu horeeyay ee dhirta ku raadinayay igu weheliyay he wasiirka hebel hebel la yiraahdo waxaan ku soo laabtay waxaan ka soo laabtay saxankii waxaan soo helay geedo sambala oo tir ahaan gaaraya 10 ilaa 60 geed oo qubax ah waxaan dhigay guriga meesha aan deganahay aan dhigtaa markaan marayo kantaroolada markaan marayo kantaroolada oo la qabto waxa iga sii deen jiray dad dawladda ka tirsan marka maxay taas tusaysaa inuu ninkaan dhirti dhoofiyay oo dalka ay ka baxday baa dhir laga sameeyay halkan dawl lagu sameeyay ma dhirtaas markaan kantaroolada marinayo waxa iga sii deen jiray mas'uuliyiin dawladda ka tirsan kiiskan uu cad yahay waa clear halka arinay ku dhacsanayaan waxa weeye dadka kiiska kula jira in cadaalad loo keeno dadkaas hadaan rabin inaan cadaalad hor keeno maxkamadda kama codsadeen waarankooda in la soo qabto marka dadka ayaan lagu wareegin wixii kale ay qabaan hashay darafka qareennada u doodaya eedaysanaha ayaa dhankooda maxkamadda ka sheegay inuusan lahayn eedaysanuhu wax dambi ah san horeyd ku sheegay wakiilkaygu wuxuu ruqsad ka haystaa wasaaradda ganacsiga wuxuuna la yimid hal abuur ah in dhirta lagu beero greenhouse wax la yiraahdo oo ah guri lagu xanaanayo dhirta maadaama uu yahay agriculture uu yahay helber dawladda laga sameeyay helber ah dhirtaas xeerari wuxuu sheegay dhirtii inuu lacagaysa ku doontay horta waxaas khilaafsan waxaan weydiinaynaa xeeraryaha ka daro inuu weydiiso ninkan waa diaspora oo meelahaas ka yimid iyo dhirtii buu kala garanayaa annagoo dalka joogna baan dhirta kala aqoonba qurac iyo qasab aan ka naqaanaa bis taas waa mid halkaa waxaa ku arasay inuu ninkan uu ahaa ninka dhirka soo geeyay uusan ahayn dhirtana uusan xaalifin tan labaad sida uu qabo qodobka 104 qiraalkii hore wax qiraal uu sameeyey mowkigaygu ma sheegin qoraal buu ahaa laga qorayay qiraal rasmiya oo kofesor maxkamad ugu dambeyso ka sheegi karaa garsoorka maxkamadda ayaa fadhiga soo xiray waxa uuna sheegay in la soo xiro dad waaran loo jaray iyo weliba mas-uuliyiin uu sheegay in xasaanada laga qaadi doono si loo maxkamadeeyo maxkamaddu waxay amraysaa xafiiska xeer ilaalinta in la soo qabto inay soo baaraaniin sharcigana hor keenaan cabdisamed maxamuud maxamed muuse agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland ninkaas sharciga la horjeeno labo cabdiraxmaan salaad jowle
صدح ليبان محمد فارح بره أقاسمه كترسن وسارد ديغان أفر نعيمو جامع عمر شغلود شان عبد ناصر أبشر قاير حير إلان انتا تليهاس وحالا أمريا إن أصوى قبطو حير إلان انتا يسي عردي دونا إيقال كودي قمقار كودنا إلو وداكتو محكمة دا سيدو كالي لبدا مسؤول إيه كالي إيه حسانت دالي إن لو مرو إيقنا برسيجر كا حسانت دا كغادست لو مرو كيس كان فردقي سكالي شاء الله محكمة دا إياسو شيء كيسا ساس بفردقان إنو كريسا عبدو العقران SBC جروي